waxaa si uun dibadda ugu soo baxay cadeymaha muujinaya qofkii dibadda soo dhigay muuqaalkan shaxumada ah ee laga faafiyay Queen Canab oo ah gabadh caan ka ahay barta TikTok-ga habdhaqan wanaagsan si aan ku joogin bartaas lagana fidiyay muuqaal naxdin leh kaasoo argagax iyo wareer ku abuuray guud ahaan ummadda aragtay dhanka kale nin culus oo ah nin isaga laftigiisu caan ka ah barta TikTok-ga ayaa isaga laftigiisu aad uga cabanaya muuqaal uu sheegay inay gabadhi ka hayso gabadhaasina ay ugu hanjabtay inay soo bandhigi doonto ay keeni doonto masraxa haddii aanu ka soo garbixin isagoo warwar badan iyo cabsi ka muuqata wuxuu yidhi isaguna sidan uu qabo mahane boqolaal naagooda maalintii soo wacda habeenkii soo wacda wallaahi meeqan ku dhageysanay kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kula hadlaa ma fahanti kolley haddii aa xumaan iyo quurto waxaa rabta samey haddaan xumaan iyo quurin anigan kolley xumaan kuuma qoor walaashay tahay shalaysaa madax igu saar aa madax igu saaran tahay kolley ma hurti kara sababtoo ah hurdi maa ay bannaan oo ay dhuhaysaa ceebtaada ahaaya waa soo bandhiga walaali macaane ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay oo ilaahaygu ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu dhaarshay haddaan ummadda islaamka tahay oo nabi maxamed taqaanid oo ilaahay taqaanid oo rasuulkiisa taqaanid walaale ceebtaada haddaa hal ceeb asturto ilaahay kun ceeboodoo leedaho astura haliid waa ogaha walaashay inaad jeceshahay anaan ku jeclahay qalbigayga saafiyu kuu yahay wallaahi xumaan kuuma qabo fiidiyo hadda ka horba gabar ayga duubtay kabacdin waxay tiri barangeen kugu waa kaa raali gelinaa walaale raali aho kuni calaacalka nin culus waxa uu aad uga calaacalayaa muuqaal ay ka hayso gabadho ay tidhi waxaan soo dhigayaa baraha bulshada iyadoo ugu goodisay inay soo faafin doonto sidaan uu ku ceeboobi doono wuxuu sharaxayaa waxa uu isagu iyada u hayo oo ay kow ka tahay ixtiraam iyo qadarin walaalnimo oo ay qalbigiisa ku leedahay boos weyn oo saafiya wuxumaanana aanu u haynin waxa kale oo uu sheegayaa hadda ka horba inay gabadhi muuqaal ka duubtay oo ay tidhi muuqaalkan ayaan soo faafin doonaa balse ugu dambeyn ay ku tiri war waxaan kugu sameynayay baraang oo sida ay ku daysay iyadana wuxuu ka codsanayaa inay tiraahdo waa baraang oo aanay muuqaalkan kaga rumaynin oo aanay keenin baraha bulshada nin culus waa nin si weyn looga yaqaano barta TikTok-ka si aan hore ugu soo sheegnay waxaase la yaab noqotay toddobaadkan silsiladda iyo mashruuca furmay ee waxaan ka hayaa muuqaal waxa la soo dhigay heblaayo muuqaal noocaasa hebel oo muuqaal ka calaacalaya waa arrin uguba oo aad u cusub inay taxano noqoto sheeko noocan oo kale ah dhanka kale waxaa dibadda u soo baxay oo xoogaa cadeymaha laga helaya ninkii ka faafiyey muuqaalada gabadha magaceeda la yidhaahdo Queen Canab معان كو قباني مايو قلد كاد عاي مالين معان كو قباني مايو لح لح واهب لايو واهب لايو واهب لايو واهبل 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 ومحال لها بكورات عركة والله هست oo xuf iyo xafti balaadka ma xasaayo dhimanays baal khalad kasto dhaca waxa uu leeyahay sabab ama sirriisan taas oo sababaysa inuu khaladkan dhaca ama si ah ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya dhicitaanka khaladkan Queen Canab in muuqaalkeedan aanu wanaagsanayn indhaha habdhaqan ahaan iyo dhaqan ahaan aan fiicnayn in baraha bulshada lagu soo basaxo waxa ka dambeeyay mid ka mid ah kuwii ay sheeko wadaagta ahaayeen oo ay muddo kooban wada hadlayeen balse ka samaystay kalsooni iyo isfahan qoto dheer balse aanay ahayn inay taa ku yeesho waxa dhaca maadaama uu ahaa dhowaan gal xiriirkooda oo ay isku cusbaayeen waxa soo degdegay isfahan darradooda intaa kadib waxaa dhacday inay iyadu ka gaabsato amase ay ka dalbato inuu xiriirkii iyo wadahadalkii wax kasta u socda ay halkaa ku istaagaan oo aanay macquul ahayn inay waxan socon karaan iyadoo tiigsatay qodobo kala duwan maadaama aanay isku meel joogin rajada ay ka qabaan inay isku imaadaana ay tahay mid aad u culus arrintani waxa ay aad uga daadegi weyday ninka falkan sameeyey loogana shakisan yahay inuu yahayba shaqsiga sida dhabta ah u leh shabakadan faafinaysa muuqaalada aanan shaxaa u wanaagsanayn maadaama ugu horrayntiiba gabadhan isagu soo galay kana dalbaday xidhiirka sababahaan u odhan karno ninkani waxa uu qayb ka yahay shabakadan faafinaysa muuqaalada aan wanaagsanayn ee qaarkood yihiin been abuurka ee lagaga been abuuranayo qaar ka mid a hablaha soomaaliyeed sida fanaanada Shaadiye Zaraf iyo gabadha Shuushu Mrs. Wall oo ka mid a saaxiibada ugu dhowdhow ee ka warhayay isku magaaladana ay joogeen ka hor intii aanay iminka ka iman Mrs. Wall
كوين عنا بايا شكتين وننكني فريمان نوع عنا وهنتبادا وسو ديري جيري قبادن مدادي ودن بيسي بالسي اي كردقا ديك تيو اي شكتي اناني وحاسي وحسعون ايا هينو قدن بيسي اي تميد قدرتن حلون كيدو وضطا اي قبادن كو سببتي ان ميلا قردو عيسي جيدي شرفتي دي يكرامي دي دي oo iyada laftigeedu aanay horo u ilaashanin maadaama muuqaal noocaas uu ka baxay habdhaqanka ay TikTok ku joogtaana oo aha mid dad badan ka waanin jireen loona sheegi jiray inaannu wanaagsanayn ay beddesho iska deeyso dhanka kale soo bandhigida dadka caanka fadhiixadoodu waxa ay gashay cirka kadib markii ay ku soo biireen ilaa rag la fadhiixadinayo oo kamid yahayba nin culus oo qaylo iyo cabaad afka furtay markii uu sheegay inay gabadhi ku rikaateenayso inay soo dhigi doonto muuqaal ay isaga ka hayso xilligaas baraha bulshada oo qabo mahane boqolal naagooda maalintii sawacad habeenkii sawacad wallahi meeqan ku dhageysanay kulli kalsooni aan kuugu qabo darteeda aan kuula hadlaa ma fahantay kulli hadii aan xumaan ii quurto waxa rabta sameey hadaan xumaan ii quurin aniga kulli xumaan kuuma qor walaashay tahay shalaysa madax igu saar ama madax igu saarantahay kulli muurti kara sababtoo ah hurdima ay banaano ay dhawsa ceebtaada haya waa soo bandhiga walaali macaane ilaahay ku uumay aan kugu dhaarshi oo ilaahay ku uuman kugu xaqqa ku lagu caabudan kugu dhaarshi hadda ummada islaamka tahay oo nabi maxamed taqaanid oo ilaahay taqaanid oo rasuulkiisa taqaanid walaali ceebtaada hadda hal ceeb asturto ilaahay ku ceebooda leedo asuraha liid waa ogahay walaashay inaan jeceshahay aan ku jeclahay qalbigayga saafi ku yahay walaa xumaan kuuma qabo shiidi hadda ka hor gabar ay iga duubtay ka bacdin waxay tiri barangay ku waa ka raali gelina walaale raali aho kuni ko jeer samtel shirkadda dadweynaha amase saaxiibka dadweynaha bulsho soorka adeega hab sareeya koryaalka samtel baa u horeysa saan khayr la horbooda samtel waa la isku raacay soo gasho internetka samtel ay dalka keentay samtel saaxiibka dadweynaha Gasha samtel gurigaaga gasha samtel mobilkaaga gasha samtel gurigaaga shirkadda samtel waxay u taagan tahay maqul badali gelinta macaamiisha iyo saroogaadka adeegyada ay bixiso samtel shirkadda tawii Thank you.